marka ugu horeysa horta aniga hadalka xasbu igaga jiraa niweyba hadalka xas ka galayna waa mashaaki laba shay baa imaka shirkudoon ku yidhi maxay israaceen siyaasadda iyo nabadgelyada waa labadii noloshu ahayd siyaasadda anigu wajahileedaba garan maayo dee maanta mata gudaha iyo tadabada labadaba dalku nabadgelyadiisa haddii laga hadlo horta marka hore nabadgelyaaan waxba inoogu suuroobi maayaan caalamkana waxaynu ka yimineynay nabadgelyada maanta hargeysa looga maayo inta gobol ee kale aynu nahay midaan guux ka jirin ma jiro mid baynu leegiiba burca ugu nadal inta kalena oo halkii ugu waallaan jirtay maanta way xasiloonta baad moodaa iyadu labadii qolaba waxaad moodaa inay aad nabadgelyada u danaynayaan laakiin labada gobol ee bariga ka xiga iyo awdab iyo wixii kasii galbeedeeyaba waxbaa jira jabhada waa laga hadalhayaa labada intaba saddexdaa gobolba jabhadaa laga hadalhayaa jabhadii meelay ka dilaacday in anigu khayr kuma ogi waxay dumisa mooyaane jabhadii waxay dhisdaana ma jiraan siyaasadda maanta taallaana waxay u baahan tahay dowlad dulqaad leh dowlad dulqaad lena ma hayno saleebaan saaxiibkayba ugu dulqaad badan dowladda maanta dhisa wale maanta ninka dulqaad badani ma jiro waxaa lagu xin karay waxaad moodaa inay si laylaya yihiin oo buubayaan markaas sida xasku rayigoo kaagan gelaya waxa weeye dal dhismay xaruun maray intaasoo jaamacadood yeeshay dadka maanta inaynu jahayno aynu dhalinyarada shaqo geyno aynu doonaynay ayaynu haysanin meel walbana jabhad baa ka dilaacdaa laleeya laba isdaboola maaha guurtida waxaan leeyahay labaatan sannadood baa fadhideen meesha labaatankaas sannadood toddoba sannadood baa ka horreeyo guurtii naga horreysay oo wax yari ka sii nool yihiin malaa xareedna ugu dambeeyey ragaawara ayaa jiray labaatankaa sannadood khayraad iyo nawaraad baynu ku soo wadnay maanta ma hayno war dadkaan meesha horta inagu bannayno kow ta labaad ee aan leeyahay waxa weeye haddii aynu dalkanu nabadgelyo waayo dal noqon maayee maalintii dhawad guddoomiyuhu shan nin buu diray burco waxaan leeyahay guddoomiyaha inta gobol aynu nahay ragga u qayb ama miisaaniyad u hel ama lacag u hel ama dowladda uga doon ama naftaada u iibi gobolo waliba gobolkeedii ha qabato waxay ka keenaysaa aneega si kalaynu wax ku soo celin karnaa ma jirto si kalaynu wax ku soo celin karnaa ma jirto ajandaad furto kale yuu jirin u qaybi gobolladii buro maalintii dhaweyto qoladii tagtay si wanaagsan bay waxu qabtay laakiin runta marka laga hadlo arrintii madaxweynaha wayna baqaysay waan ugu mahadnaqayaa qoladaas si wanaagsan bay cuqaashii ula shideen hoostaan wax kala wadnay si wanaagsan bay bacabsariga ula shideen maanta burca meel wanaagsan bay taagantay hargeysa way ka yar hoosaysaa laakiin meel wanaagsan bay taagantay lixdii gobol ee kale berberana dibiryaama maynan haysano waa kale kolla madaxweynu madaad baan bedelay iyo waxbaan bedelay dee kadnin oo dhismaysaana ma jirto war dalka gobolladii u kala dib wasalaamu calaykum.